kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shaqaaqadii ka dhacday laba maalmood ka hor garoonka diyuuradaha magaalada Boosaaso oo durba dhalisay siyaasad iyo hadalhayn fara badan iyadoo siyaasiyiinta Puntland oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee maamulkaasi Cabdiweli Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole ay eedeen kala duldhaceen guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka Sacdiyo Yaasiin Haaji Samatar oo ay ku eedeeyeen inay ka dambeysay shaqaaqadaasi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka oo qayb ka ahaa wafdigii madaxweynaha ee booqday waddanka Eritrea oo markii ugu horeysay ka warbixiyay waxyaabaha ay ku soo arkeen waddankaasi iyo xaaladda ciidamada tababarka uu ugu diray waddankaasi Eritrea madaxweynihii sagaalaad Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaari iyo qoorqoor oo lagu eedeynayo in uu faquuq ku hayo qaar ka mid ah beelaha degan Galmudug iyo waliba sidoo kale xildhibaan dhuxulow oo fariin arintaasi la xiriirto u diray madaxweyne qoorqoor qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino aynu ku bilownay daawadayaal madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole ayaa war saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku dhaleeceeyeen dagaalkii Boosaaso ka dhacay Axadii oo taariikhdu ay ku beegneyd 11kii bishan aanu ku guda jirno halkaasii oo ay ku dhinteen ilaa 17 qofood dagaalkaasi ayaa ka dhashay markii ay isku dhaceen ciidamada ka wada tirsan Puntland oo dhaxmaray dood ku saabsan diyaarad ay saarnayd guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Haaji Samatar oo loo diiday inay ka soo degto garoonka Boosaaso war saxaafadeedka ayaa sidoo kale ku weelinayay Axmed Ciise Cawd wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Cabdulqaadir Shaaciye wasiir hore oo Puntland soo ahaa iyo waliba sidoo kale Maxamed Cabdiraxmaan Faroole la taliyihiisa amniga ee Puntland dhacdadaasi mas'uuliyadeeda ayaa waxa ay ku eedeeyeen guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Haaji Samatar siyaasiyiinta ayaana soo bandhigay war saxaafadeedkooda ilaa qodobba 6 ka kooban iyadoo qodobka koobaad ay ku sheegeen inay aad uga murugaysan yihiin oo ay ka tacsiyeenayaan geerida iyo dhaawaca naxdinta leh ee ka dhalatay qalalaasihii ka dhacay Boosaaso 11kii bishan waxaana intii dhimatay ee bay uga bariyeen naxariis iyo dambidhaaf ehelkoodana Samir iyo Iimaan inta dhaawaca ahna ebe ayay uga bariyeen in caafimaad uu siiyo qodobka labaad ayaa siyaasiyiintan waxay ku yiraahdeen waxaan si xoogan u cambaareynaynaa cidda mas'uulka ka ah dhibaatadaasi weyn ee dhalisay dhimashada iyo dhaawaca khalqalna gelisay xasiloonida Puntland qodobka saddexaad ayaa siyaasiyiintan waxay ku yiraahdeen waxaa cad in dhibkii halkaasi ka dhacday ay mas'uul ka tahay guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Samatar iyadoo baal martay nidaamkii dawliga ahaa ee dalku uu lahaa waxaan ugu baaqaynaa ay yiraahdeen qaybaha kala duwan ee reer Puntland gaar ahaan magaalada Boosaaso inay ilaashadaan nabadda xasiloonida iyo nidaamka dawladnimo ee eebe uu ku manaystay Puntland waxa ay leedahay bay yiraahdeen maamul la doortay iyagoo ayaana ah dariiqa ugu mudan ee ay tahay in la maro oo loo maro xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland siyaasiyiinta ayaa war saxaafadeedkooda ku soo gabagabeeyay in laga fogaado wax kasta oo wax u dhimi karo isla shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada baaqa ka soo baxay siyaasiyiintan ayaa ku soo beegmaya iyadoo oo sidoo kale shalayto uu talaabo qaaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Karaash kaasi oo shaqo joojin ku sameeyay laba ka mid ah golaha wasiirada
قار كمده وفدگي مدحوينها الصومالي مدان حسن الشيخ محمود بوقشة دا كوتغي ودن كإريتريا ايا كور بحيي وحيابه اي كسو عركين انتي اي كوكو دجرين سفر كا ودن كإريتريا اي وليبا عيدا مدي هالكاسي تببرك ووغو دري مدحوينه الصومالي مدان محمد عبدالله فرماجو وحا اي كلاسو كلمين دنجري علي سعيد فقي او كمدها مسوليين تا سومالي دا فراكوتيريسكا اي بوقتي عيدان كا سومالي دا الغو توبري إريتريا ايا شيغين عيدا مدا سي لولد نقمي سي واناكسن اي نقادان ايان تببر هير سراء حلبان كان ايا شيغي ان عيدا مدا انتا او كورقبو سفي عن او قروح بدن او ميلتري دبا لسو مرسييي مركو هوري وحاو يري ميلها بورها ayaa lagu soo tababaray oo kadib waxaa la geeyay xeebaha ciidamada la tababarayna waa noocyo kala duwan ay yiri waxana badankood ay u badan yihiin ciidanka xooga dalka sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Eritrea dhankiisa ay ka timid in Soomaaliya ay dawladdiisa u tababarto ciidamo qayb ka noqdo dagaalka ka dhanka argagixisada taasii oo markii dambe uu ku raacay madaxweynihii hore مدان محمد عبدالله فرماجو سيدو شيغي حلبانكا وحاو يري وحان هبا إن فكرت في عن أي هيد إن عيدان كاسي لجييو إريتريا مركا نمان كان إياغا أو تببران أو قريهو دو وطو أيا ودن كالكين أيا أيوها دان يري دنجير فقي أو وحلغا ويديي تهنو سنده دنبه دل هوغن أي عيدا مداسي وحاو وحباك مجران كشيغي این اسکر کترسن عیدامه دا سومالیهد ای لطببر ایو ای قیب کن نقدین. دگال کی ایتو بیا عیدامه دا سی وحوال با او عیدان لسیو والسین جری ایوری. او سفی عن ایال لوگا ورقبی حتا وحا که ورقبی بویری. این تا سیگار که عبتو این لسین جری سیگار که. وحان هوا بویری این سفی عن لوگا ورقبی او وحوال بای او باهدان لسین ایی. عيدان سفي عن لو سو تببري ويي او مانتا ماشي لو ديرو كسو بيخي كران وا دد عيدان لو سو تببري او لو تلغلي اني ودان كان دفاعان ايوري خليبانكا اوو دنبينتي خليبانكان او كميدها وفديغي مدحوين حسن الشيخ محمود ايا وحا او كو بوغاديي مدحوينها انو مسؤوليات غار اسكا ساراي عيدامدا سيس لماركاسنا سفر اوو كورغليد اه او كو تغي دلكا إريتريا مدحوينها الصومالي حسن شيخ محمود ايا كسو لابتاي دالكا شلايتو غلب كدي بوقشدي او كتغي ودنكا إريتريا مدحوينها الصومالي يدقي سا إريتريا افويركي ايا ناكوه شي ييني حوجيان حرير كا سياسة داد كان دبلوماسي ايا كر ان لو قادو اسكاشيغ الدفاع ايا امنيغا حسن شيخ محمود انتي وجوغي إريتريا وحاو بوغدي أسكرت الصومالي دا كواسي او ايكسو بحيين ورر كالدوان او كسابسن فيقب كودا يوليبا حالة دا تببر كودا وقودن باينتينا دا وضيال سياسيين تهرير قلمدوغ ايا وحا ايكو كالاقايب سمين تلابا اي قادين مدحوينها قلمدوغ احمد عبدي كاري قورقور يقوليهي سوزير دا او ديگانو اي اوغو اقونسدين دقموين كاترسان غوبولادا مدوغ ايه وليبا غلغدود وحانا امين كا مداحدا غل مدوغ اي كفاكر ايان كا جوابي دا باقيادا لسو غارسين ايو حلبان مصطف شيق علي دوحولو او كاترسان غولاها شعب كا سوماليا ايا فررين او دري مداحوين قورقور كانو عودسدين ان لو اقونسدو ديگانو هستگو غوبولكا غلغدود دقموين مستر دوحولو ايا ديگان دا او سو قدبيي وحاييهين كوا الشباب اي مامولان بلسي او شيغي ان اي بوحين كران شروضاها ديگموين كاللوغا باهن يهي قرال او سو ساري حلبانكا ايا وحا او اوغا دالبادي مدحوين قورقور ان او دغيستو سياسيين تا عدسياد اي او سو ديريان وحا او يري وحان سي قود اوغو باقيا دمان بيلاها ديگو قلمدوك ايا بلشادا قيبه دا كلا دوان سيگار مدحوين قورقور هدي قل مدوغ سيديان اوضا دسني اي تهي او اهيد قل مدوغ لوده لي يهي ديگان ندا مدن ان دقموين لو مغا عابو او يوغوه الرئيان افر مغالو او كلاه وحبو ديري جعر يوليبا برگانو او ان اغنهي بويري ان اي بوحين كران شروضاها دقموين كا اهنا مغالوين فعوين او تاريخي اه ان كستو مغالوين كلا اي جران هادانا افر تاسي ايان كسو كوبا يا بو يريو ان دلبانا يا ان لا اقوان صدو
waxa kale oo guud ahaan maamulka Galmudug u ah magac buu yiri in magaalada taariikhiga ah ee Ceelbuur gobol loo aqoonsado Galmudugna waxa dawlad ay ku ahaan doontaa buu yiri wada jir iyo wax wada lahaasho taasi oo colaadu u tahay saldhig ugu dambeyntii waxa ugu baaqay xilibaan dhuxulow 12 ka xilibaan oo ugu horeeyay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal iyo wasiirka ku mathalo dawlad goboleedka Galmudug iyo waliba 7 xilibaan iyo senatorka federaalka in shir wada tashi ah la isugu yimaado sida ugu dhaqsiyaha badan maadaama mas'uuliyadda si gaar ah ay u taabanayso lagana doonayo in arintaasi ay diirada saaraan guud ahaan daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka tan iyo intaan u daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale waxaanu iminka idin kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo.